YouTube-keeda ayaa ku dhimanta. Kash, YouTube-keena subscribe-ka kelna aamin leeg no saar no si share garaya. Saxaabta. Assalaamu alaykum guys, wa ani salaamay maanta waxaa hadloos kash. Maanta qolkan qurux badan al jeedina hagaajiyay, maasha Allah. Saarkaysan qolkan soo shidan ya, maasha Allah. Qolkan hagaajiyay maanta hodan way iga maqnaayd suuq ay jirtay. Marka qolkan iska sii hagaajisanaay, maasha Allah. Soo dhawaada. Waa kay maasha Allah saa aragtaan qolkan qurux badan maanta saan ugu soo baxay qolka xaajiga. Maasha Allah guys, qolkan qurux badan saa ujeedaan saan ugu soo baxay saa aragtaan maasha Allah. Maanta inkastay hodan iga maqan tahay, ana YouTube-keeda ayaa ku dhimanta. Kash, YouTube-keena subscribe-ka kelna aamin leeg no saar no si share garaya. Saxaabteena aad u mahadsantihiin. Inta nagu soo biirto aad mahadsantihiin soo dhawaada. Minikiin waaya. Maasha Allah gooyaashan aad ka qurux badan, qofku u baahan inuu soo xariiri karaa. Gooyaalaha idaamanka maasha Allah aad u qurux badan yihiin, qofku goor rabo inuu soo xariiri karaa maasha Allah. Daahaysa aragtaan barkintu isku eg yihiin, goa idaanu isku eg yihiin.
हम तुमसे ना कुछ कह पाए।